berbera waqti xaadirkan waxa ay dhabada saaraysaa kalluun yari soo foo saartay waxaana lagu jiraa xilliga bad xidhanka guud ahaan waa kuwash aan shaqayn gaadiidka baddu halkan waa goobta ay ku soo xidhan jireen gaadiidka baddu balse waqti xaadirkan marka lagu jiro bishan oo kale sanad walba waxay isku beddeshaa sida tan waa mid ay ka dhacayaan muujado iyo dabaylo xoogani qof kasta oo xirfad u leh soo qabashada kalluunkana waa mid aan naftiisa ula baqo oo aan gelin badda kuwani waa bulshada nolol maalmeedkooda kala soo baxa badda waxayna CBA uga warrameen caqabadaha haysta iyagoo xusaynaana jirin wax kayd ama goob lagu kaydiyo kalluunka si looga faa'iidaysto sanad walba bishan oo kale loogana iibiyo magaalada iyo gobollada Soomaaliland waxaana wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku eedeeyeen inaanay ka helin wax qalab iyagoo ka codsaday in loo sameeyo goob kalluunka lagu kaydiyo maadaama bilaha ka horreeya bishan aynu iminka ku jirno uu yahay kalluunku mid la helo bisha toddobaad haday jiraa dadka badda yaqaana xoog yaqaan dadku qaarkood ma shaqeeyaanba dadka waxaan ku kalifisay waxalaabaaba ku kalifisay inaanay ka bixinba bishii mamnuucayd ee badxidhanka ahayd bishan waa badxidhan haddana way galaan dadku ma istaagaan inta haddana ma shaqeeyaan marka dabaylahaasa keenaya kalluunka dhibka ugu weyn waa dabaylaha dhibka ugu weyn ee waddanka ka jiraaba waxa weeye kalluunla inama dhaafo waddanka lama tago oo dowladaha jaarka inama tago dhibka labaadna waxa weeyaan kayd maba jira wax kayd la yidhaha talaagad screen baa lagu guraa berbera hargeysana talaagad screen baa lagu iibiyaa wax kayd ma jiro fritaalka wax marna weyaan wax mar looda qabsa horta ma jire laakiin in kaydadka la keeno oo la keeno haddii kuwa waaweyn xitaa la keeni kar waayo contilrar la keeno contilrar lagu kaydiyo hargeysu kalluun ku baaqi noqon lahaa berberu ku baaqi noqon lahaa waqtiga kalluun waaga ha dhowrka bilood u soconayna waa laga faaidaysan lahaa la xariisan lahaa dhowrka bilood u maqan yahayna kaasaa la isticmaali lahaa dowladda waxaanu ka codsanayna adaa tahay dowladda maxaa laga codsanaya dowladdu kalluun waxa ugu dulman oo badda ka shaqeeya waxaa jira nimanka aqooyan waxa ugu dulman oo kalluumaysato haddaad maqasho leeyaa kalluumaysato waa ninka aqooyan waanu soo gallaa wax yaraan kan waynu waa noqonaa dowladdu waxay la kulantaa waa nimankan brosesyada haysta waxay la kulantaa nimankan hantilayaasha waxay la kulantaa nimankan lacagta haysta nimankan dee shaqaysanaya laakiinse inta noo yeedhay ururada kalluumaysiga weli may odhan war kalluumaysiga tay maxaa qabtaan war maxaanu nii keennaa nimanka ugu baahida badan waa nimanka waxaan leenahay waxaan leenahay wasaaradda iyo dowladdaba war ragga u baahan wax in loo qabto war ragga in la toosiyo waxaa laga yaabaa dhallinyarada maanta Soomaaliland badda ka shaqaysa inaanu meel kale ka shaqayn ama reer wax ku korsadaan ama naftooda ku dabalaan oo ay ku joojiyeen inaan tahriibin maanta waddanka waad aragtaa dhallinyaradeenni maga faaysta badna way dhinteente intaasaa mid qabta dowladdu hadday intaa usoo jeesato oo gaadiid noo iibiso oo laash noo iibiso oona taageerto oo lacagtana kala noqoto alxamdulilah rabbil caalamiin laakiinse waanaan ahayn badda waxaanu leenahay dowladda intaasaa dal Soomaaliland waad aragtaa halkaasaa maanta ugu dhaqdhaqaaq roor dowlad iyo wasaaradba dee nima dabada fadhiya haddii la shiraysaan howlaa la dhamaynaysaana dee alxamdulilah rabbil caalamiin haddii wasaaradda iyo dowladda tihiina dee noo kale noo saamaysa imika meheradan oo kale waa meherada ugu weyn kalluulayaasha maasha allah fiishin waa meherada inta badan kalluunka laga helo waa arkaysaa talaagadaheedii daboolka kuwa wada faaruq ah marka dabaylahaas unba ciladahaas un cimiladaas unbaa sababtay wax kale ma jiraan fariintad wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga halka maraysa waxay noqonaysaa fariintaan u faraya wasaaradda xanaanada xoolaha waxa weeye dee waa inay cimilada ku xisaabtanto daanaha kalluunlayaashii waqtigii aan kalluunka helaynay waa inay noo sameeyaan meel aan ku kaydino aan kalluunka sidan hadda oo kaleysaan uga faa'iidayno aan bulshada aan kalluun aan u kala dhicin taasaan u fari lahaa dhanka kale waxaanu daawad yaal wax ka weydiinay kalluun yaraanta soo foo saartay magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil guddoomiyaha kalluumaysiga gobolka saaxil marka hore guddoomiye kusoo dhawo telefishinka caalamiga CBA bal maxaa la oran karaba waqti xaadirka keenay in magaalada berbera oo ahayd xaruntii kalluunka in waqti xaadirkan kalluun yaraan soo foo saartay ee jira waxa weeyaan dadkeena oo xirfad ay u leeyihiin kalluumaysigu ay u badan tahay shabaga kalluumaysiga kalluunkaba lagu qaban karo shabagu waa kalluunka
بلاجيك فيشيسكا لو يقانا اما كالونكا كالونكا غورغورا يدوشا سرمرا سيدا تونها بل فيشيسكا مركا كالومادا تونها اي سبيشيسكا سي اي كو قباني شبكا اي دادكيان يقانا نين اي سوا قبطان اي اد حرفة ديدو ليهين لكن وحا كدمان حرفتها وني استعمالي ببادنا حرفتها ان لغو قبطا كالونكا ويتر kalluunka ay lagu qabto witir ama ba chilab hayaabahaasi dadka yaman to kalimka aad ugu fiican yihiin hindida oo darkayso qofka yaman u shaqeeyso ama dhawr qof oo hindiya kalluunka soo qabanay oo dareem karto marka xirfadaasi oo dadka qaar ka dhiman na waa jirtaa oo loo baahan yahay dadka lagu toobaro kulli wasaaraduna sanadkan waxay bal qaaday inay toobaro fuliso hal mid waa hadda waa sameeyso hal mid baa ya fuli laakiin kuwa kalana walaajiniya tuu ilaahay ka dhigo waqti haadirkan lagu jiro oo ay tahay bisha toddobaad magaalada berbera waa mid guud ahaan kalluunku aanu jirin iyadoo berbera ay quudisay gobolada Soomaaliland geeyinisana kalluunka Xamse Axmed Ciid iyo Khalid Biixi telefishka caalamiga ee CBA TV magaalada berbera